bismillaahi raxmaan iraxiim macaamiisheena <laughs> sharafta leh ee ku xiran shirkadda dallas <laughs> real state walaalayaal soo dhawaada kusoo dhawaada gacmo furan kusoo dhowaada qalbi furan kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiinsoo gudbineynaa dhul iib ah walaalayaal ku soo dhowaada <muchosurna> daawasho wa wacan ka faa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan inshaa allahu tacaala walaalayaal waxaa ibah dhul bannaan waa boos buuxa oo bannaan waana meesha hadda aan dul joogno ee kaamirada haysa waa meel dhisan jid weyn oo jaay ah ayuu saaran yahay jidkan weynka ayaadada aragtaan waa waddo weyn oo laami camal ah siday u siman taha u qurux badanta ujeedaa laamiga inla saara keliya ayaa ka dhiman baa isleenahay kusoo dhawaada ka fa-iideysta walaalayaal waxaan guda galayaa xogta booskan iibka ah oo dhamaystiran insha allahu tacaalaa ka bogasho wacan walaalayaal haddii aan ku bilaabo booskani meesha uu ku yaallo waxa uu ku yaalaa walaalayaal magaalada muqdisho magaalada muqdishane waxau uga sii yaallaa degmada daarisalaam degmada daarisalaamne waxau uga sii yaallaa jaayga ama waddada weyn ee ratiweyne dabcan deegaanka ratiweyne ama xaafadda ratiweyne hadba sidaa u taqaanid walaalayaal booska iibka ah jaayga booska saaran waa midka ku dhegan waa sugunta boos inaa si fiican ifahantaan ayaa rajeynaya dhulka waakan waa laba boos <laughs> midna waxa uu saaran yahay jaayga midna waa dhinacan kale ay usoo jeysanayaa marka waxaa iib ah kan suguntada ah hawadahal boos keliya a dheer raali ahaada ayaa ka xigo jidka jaayga ah jayga waakan booskana waa dhinacaan hadda a arkeyseen walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka cabirka cabirka oo booskani ku fadhiyo walaalayaal cabirka booskani waa labaatan lagu dhufto shan iyo toban ama finti barkuundisho hadba sidaa u taqaano dhinacna waxa uu ka yahay oo dhinaca waddada uu ka saaran yahay ah shan iyo toban mitir dhinaca kale ee dhirirka waxa uu ka yahay labaatan mitir waa aljidle walaalayaal marka dhulalka nuucan oo kale ah oo finti barkundishaha ah baloga markay ku jiraan waxa ay wadada a ka haystaan shan iyo toban mitir oo ballac ah dhirarkana waxay u yihiin labaatan mitir kan laba jidla ah keliya ayaa labada wado dhinacna labaatan dhinacna shan iyo toban ka haysanayo laakiin cabirka shan iyo toban labaatanka labajidlahahaada mahaljidlahahaada waa cabir weyn oo macquul ah oo laga dhisi karo guri maasha allah guri weyn ah oo intaasoo qol ah ilaa sideed qol ayaa booska laga dhisi karaa haddii la rab inta la kala gooyo afar qol i afar qol waa ka dhigan kartaa haddaaisku dhisanaysid oo la kala goyneynin adag ilaa lix qol oo ku fiican yahay si markaas baarkin fiican iyo barxadkugu soo harto shan waa ka dhisan kartaa dhulkii waa kuu sii waasacsanaanayaa waa u jeedaan dabaqyadaas ayaa ka dhisan مركا ودول وين هو حق عبر كا نوع وفي عنا وسو دوادا ولا ليال كفا إديستا هدي آن كهد لو لانكا قيمها أما العاكتا الورا وبوس كان إيبكا ولا ليال قيمه سوا معقول وبوس رقيسه أه وحا الورا با أوكلي أه أو دولار كمريكا كأه أو اسكو دماد مع الدلال إيهي runtii waa qiimo aad iyo aada macquul u ah haddii aad u fiiriso meesha uo ku yaallo waddada oo dhulkani ku yaallo oo waddo weynoo jaay ah oo xitaa mardhow laga yaabo in mustaqbalka aan fogeen la saaro laami ay aada ugu badan tahay waxaa kale oo la qorsheynayaa xaruntii degmada in meesha meel ku dhow laga dhiso marka waa meel istraatiiji ah haddana maxaa lalahaa fursad ah oo dhul aada u fiican ah hadda horeah ka degi kartid waddooyinkaas waa weyn leh haddana mustaqbal fiican leh oo waqhti dhow laga yaabo in marka waddada la dhiso ama xarumahaas a idiin sheegaa laga dhiso oo qiimaha aada cirka usii aado marka runtii qiimaha afar y labaatanka ah waa fursad haddana waa afar iy labaatan kun oo doolarka mareykanka ah oo isku dhamaad ah oo macaldalaal oo ku jiro iyo heshiis waxaa lir beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado in wax lagaa sii farageliyo ayaa macquul ah soo dhawaada kafaa-iideysta walaalayaal haddii aan u imaado dhanka jidadka uu leeyahay booskan iibka ah sidaa idin sheegaba waa haljidle waxaa hormaraa hal wado oo macquul ah wado oo weyn ah sidoo kale jigan oo a wado aada u weyn waxau ka yaha booska labaad hadii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeysanayo ama jihada guriga laga dhiso loo jeedin karo booskawaakana jidkiisa dhinacaas ayuu maraa jidka hormara waay kan kalena labaaduu ka yahay marka jihada u jeesanay waa jihada bari waxaa dhihi karnaa ama uu yahay boos haljidla ah oo bari ujeed ah sugunto ka ah jaayga rati weyne runtii waa maashaa allah boos ah meel fiican ku yaala weliba beri ujeedka aad iyo aad ayaa loo jecel yahay waa nuucyada ama jihooyinka dadka inay guryaha u jeesadaan e u jecel yihiin maxaa yeele qoraxda saas iskuma arkayaan gurigaas marwalba wuxuu yeelanaya hergalma fiican walaalayaal haddii aan u imaado dhanka iyo dukumentiga walaalayaal booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog orijinaal ah sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkani loo wareejiyo wa ay u dhanyihiin marka soo dhawaada ka faa-iideysta xagga dukumentiga xulio laaa ka qabta malaha waa intaas kuusii dheer goofka uu ku yaalo oo ah goof la yaqaano alkiisay nadiif yihiin wax dhibaato akjiriwax soqabsiya ana ka jirin lacagtaada waxaa la geliyaa dhullahubo oo isu haleyn kartid dhulkan baaritaan badan ayaa kusoo sameynay waxaa kalsooni kuqabnaan dhul fiican yaa adigana waa iskasii xaqiijin kartaa soo dhawaada walal lambarada meeaq nagalasoo xiriir wasoo tusin insha alla hadii aad ku qanacdaotayaalmida jecesiiin ayaad geynna soo dawad riadullealasoo adbant aafadhama xaafadegmooy boabanaadirsihl aa ugu dabeynt walaalyaal waad ku mahadsantiiin daawashada muuqaalka iyo kuxirnaanshaha shirkada dull real state waaasi sharafa idinkaga codsanayna inaa kanaalka subscribe noo saartaan gambaleelkan afurataan idinkoo mahadsan والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته